رئيس الوزراء حكومة دا فدرالك الصومالية ايا كاقيب غلاي مناسبة لغو شاعيني يكو دواز سدح كون او معلمين او كو قولي سيكترتان ادق او دحمراي كو دواز سيديت كون او معلمين او اي قبطي وزارة دا وحبرشة دا هداية تعلين تسريع حكومة دا صومالية حمزة عبد البرير رئيس الوزراء حكومة دا صومالية او قدبت كتشيدي مناسبة دا لغو شاعيني اي معلمين تان ايا وحاو شاقي ان حكومة ديسو اي ديار او تهاي هورمارين تا وحبرشة دا يساقو عرب كو نفتي ان امتحان كو وها مد دافرا او اي وفريستين معلمين قاريا الا سيديت كون او معلمين تاسي او سر رسمي اهي لغو دواقي انو قدن بين اي قولستين سدح كون او معلمين كان ديغان تهاي ان حكومة دا صومالية اي ديار او تهاي كرو قادي دا يكوب عينتا وحبرشادة دالكا يددكا صوماليات أدين عكالي الرئيس الوزارة حمزة عبد برة أيا وحا وشاقي إن دولدو أي كاقو أنت هاي إن سدح كون أو معلمين أي أقادان يسو كهول قليد دا قبلاد الدالكا سي أي وح أبران أردي دا هالكا سي مدو وح برشالة أنت كو هيسي شان لبا أرهموت أيا أدو غمو قنس مد وح أوايا وارهن لحريرتا عبسي دي وينيد عبسي وين وجرتا iyo falkaana khatar ah inay qaraxdo mar walba ee ay dhici karto oo ah de 4 milyan oo Soomaaliyeed oo meel arada ku miisaysa oo iska fafadhida oo waxba baranayn oo maanta da'doodu de ay inta maqti iskuulka la joogay ay tahay talo toban sano labaatan sano kadib bulshada ay ku dhex nool yihiin iyagoo say u ekaanaysa waa cabsi weyn oo aad u weyn oo halis weyn marka cabsidaas way khafiifinaysaa tan ma dhamaynayso ma dhawaa waa geedi dheer oo stepkii ugu horreeyay hadda aan qaadnay way oo kumanaan miles ay noo dhimayeen marka taas waa mid laakiin waa guul oo mar haddaan tallaabadii ugu horreysay bilownay waxay hor u dhac u tahay inaan tallaabooyin kalena aan soo wadno marka waxayna sugayay markaad fiiriso iyo suu geedigu u dheer yahay waad cabsan caajis ayaa ku galaya laakiin haddana in markii ugu horeysay ba aan niri 3000 oo macallin baan shaqaaleysiinayna sanadaha soo socdana rajo badan iyo wanaag badan baa muuqda marka inaan geedigaas si degdeg ah u guurno oo talaabooyinka hore u qaadno oo aan halista soo afjarno ayaan rajaynaynaa hadii la ilaado dhinaca kale markaad fiirisana ayadana waxaa jira aragti kale oo cabsi badan oo ah dhalinyaradeenii oo iskuulla soo bartay ka soo baxay oo jaamacada ka soo baxay oo siday wax ku soo barteen ba ilaahay og yahay duruufo aad adag wax ku soo bartay oo dee markay haddana soo dhammeeyeen wixii ay soo barteen oo jaamacadii ka soo baxeen haddana laamigii iska fafadhiya oo fadhi ku dirir la fadhiya oo aan shaqo hayn oo dee ayadana dhinacaas markaad fiiriso ayaduna cabsi labaad oo kale ah oo aada u weyn 3000 oo macalin oo dhalinyaro in la qaato oo ay dowladdu ay canshuurta ay shacabka ka qaado ay ku celiso oo ay siiso mushaar ahaan ayaduna cabsidaas ay khafiifinaysaa oo waa guul kale oo tirada yar ha ka fiirin laakiin itijaah aanu dhaqaaqnay waa itijaahi sax ah marka waa guul kale ayadana wanaagsan weyn oo wax lagu farxo macallimiintan marka mas-uuliyadda saarani waxa weeye 4 milyan oo carra miisanayso meel fadhisa inaad soo xaraysan baal mas-uuliyadda aad bay idinku weyn aad bay u weyn tahay ومسؤوليت وين مسؤوليت إذا سهران أفر تاملين أيا إذا سويس مركا تولوين كيف فديان بديا هيجران مقالوين كيف فديان أي دي بي كامس كيدح فديان
guriyaha iska joogan marka waa in aad ogaato in aad mas'uuliyadda aad maanta ku fooshay ama ku lagu saaray in ay tahay mas'uuliyad aad u culus oo mas'uuliyad qaran Abdulqadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho